حكومته هرسيد كوي هي مدحوين أحمد محمد محمود سيلاني أولوغو ماتشارتة تانية انتين حرية دلسان نغني إن أي تهي حكومة دي لسمها يهور مركا أي لسمك لأو عصريا وأي وزارة معدن تيوتمتو كاردسة تيحرون تودي هراء ومانت مدحوينها سومالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلاني حاليقة كتشري. بسم الله الرحمن الرحيم. iyadoo xaflad si heer sare ah loo agaasimay lagu qabtay madal loogu talagalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu furitaan ka dhismaha xaruntan kadib maray qaybo badan oo kamida iyadoo uu helinayay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland injineer Hussein Cabdi Ducaale oo ka warbixiyay ayna weelinayeen qaar kamida madaxda waaxyaha iyo qaybuhu madaxweyne maabkan wuxuu muujinayaa shaqada soo socota dalka uu soo socota mustaqbalka uu soo socota oo seismic wax la yiraahdo waxa weeye sahaminta shidaalka oo dalka sanadku intaanu dhamaan ka bilaabmaysa sidaynu Ilaahay ka rajaynayno oo qaybo ballaadhan oo dalka kamida ka bilaabmiso ay ka bilaabmiso bariga fog ilaa dhanaan oo ka bilaabmiso oo bariga asanaag all the way to balli gubadle waxa shaqadada aad aragtaa waa shaqadada moogta la raacayo ee bahalo waaweyn oo shaagag waaweyn ba ayaa dhulka maraya oo garaacaya oo dhageysanaya macluumaadkaas la guraya muddo ila sanada intaas oo meelo oo goobood oo dalka ah taadoona insha Allah taala hadii ay macluumaadkaasi noqdaan macluumaad lagu guuri karo waxa loo gudbayaa qodaal baa loo gudbayaa waxaanu filaynaa shaqadan insha Allah taala seismic loo yaqaano inay ka bilaabmi doonto insha Allah dalka salka inta dalka inta sanadku intaan ino dhamaan waxa suurtagal madaxweyne ah in muxuu hay inta talada hayso dalka insha Allah taala inay noqoto maalinka maanta markii ugu horeysay intii aanu dowladnimada la soo gobnimada la soo noqonay inaanu shidaal baarid xajmiga leeg inuu dalka uu ka bilaabo insha Allah taala wa inuu insha Allah taala u gudubno inaanu magaalada samaynayto helo khayraad moogta iyo tijariya xafladda furitaanka xarunta wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiye xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland xubno ka kala socday golayaasha qaranka gudoomiye xigeenka xisbiga kulmiye mas'uuliyiin ka socotay shirkado caalami ah iyo kuwo wadani ah iyo howlwadeenada wasaaraddaasi hadal uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka jeediyay waxa uu kaga hadlay isbeddelka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay ka muujisay dalka Soomaaliland muddadii ay talada dalka ay haysay mudanayaal iyo marwooyin waxaanu ka wada dhareegsanahay halka uu dalkeenu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba marka ay xukuumadda garwareenka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeenu marayo waxaan mararma doonaa in xukuumaddeedu ay xaqiijisay isbeddel xaal leh iyo horumar ballaaran oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh kaasoo ugu dambeeyay heshiiska casriyeynta iyo ballaarinta dekedda berbera oo shalay kala saaxdeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliland waana guul u soo heetay qarankeena madaxweynuhu waxa uu xusay in sharaf ay u tahay in xadhigga uu ka jaro dhismahan isagoo bogaadiyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland mudane Hussein Cabdi Ducaale shirkadda dhistay iyo kuwa kale ka qayb galay mudane Marwooyin waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan maanta xadhigga ka jaro dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta waxa halka si mug leh uga mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta mudane Hussein Cabdi Ducaale iyo shaqaalaha wasaaraddiisa maadaama ay suurtageliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa hadda xukuumaddeedu yeelato waa dhisme tusaale iyo daasho badan oo qaabka oo casriga ah ee loo baahan yahay in loo dhiso xarumaha dawladda wasiirka macdanta iyo tamarta waxa kale oo aan uga mahadcelinayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyay ee shirkadaha baarista shidaalka ku qalciyay inay naga caawiyaan kharashka ku baxaya dhismaha iyo qalabaynta dhismaha bilicda san ee casriga ah taasoo culayska ka qaaday in xukuumaddu bixiso wixii kharash dhisme iyo qalabba ku bixi lahaa xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta sidoo kale waxaan jecelahay inaan iyagana halkan si weyn uga banaadqo shirkadihii baarista shidaalka iyagu ajiibay codsigii wasiirka macdanta iyo tamarta kuwaasoo xukuumad ahaan naga caawiyay kharashka ku baxay dhismaha iyo qalabaynta dhismaha casriga ah ee yeelatay wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo shirkadda dhismaha ee najax iyagu xarunta dhisay iyo shirkadda
ريو أركيتكتس ويقولها نقشد الاسمها العصرية وسيرك وزارة المعدن تيتمرت الصومالي لان مدني حسين عبد الدعالي أي مدحوينها كهر هذا الوكتش دي حفلة داني وحاو كحوصي وحقبض كأي موتسي حكومة دقو هقاميو مدحويني أحمد محمد محمود سيلانيو وسيرك وزارة المعدن تيتمرتو وحاو كهضلي هيرقلين تا لسمها العصرية قروح دا إيا بلع دبالي إساقو أم هاد عليي شركة دي مال قليسي إيا كوة كالي إيا قورا كقيب قليبا مدحويني نقو كنتاقن وددي حقبتك يهور مركة برتيما ميتك ونقطي دولة دائم وحن نريد كنت لابسني هرمور يا وحقبت بلارن وما انت اي كم تهي فريتان كوزارة نقصبان ورسني وحيا بهرنتي وقوم مدن هي ان مالك ما انت وحقو اول كا الدولة دادو كتك الدولة ان شاء الله تعالى مركو وقت يدو لما هذا هي كم نقطة ان شاء الله تعالى حول بدن بمدح بيني كشي وزارة اسمه هيدا ان قام بدن يحدد بدن او كاشدي اي صورته غليي ان تان المدح وين غلين بل وزاره سدان ونسني وحن ريلي دوني ان تابتو وزاره مركز اسرائيل وحن المدح وين كو جري غري استعمار او بيساي كونتوماتكي وحا جري على ان يرو لو كورديي او قيب كا اهيد اون رينتي ان اد قروح بنين او دولتي هوره اي لغا هوري اي ديسن markii markaan aragnay dowlad wasaaradu sida ay tahay in waxaan markaa tash ku tashanay inaan wasaarad qurux badan dhisno sababtoo ay tahay madaxtooyada ka soo horjeeda sharci madaxtooyada ay saaran tahay markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradu ku taalo ayaan markaa teergareen inaan dhisno oo bilicda kusoo bilic kusoo kordhiya magaalada waxa markaa aanu eegnay sharaayiga petroleumka ee nala jooga ee heshiis ay nagu la jira inaannu u bariyo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax sida ay maal gelin lahaayeen hawshan maanta daartan ugu dhistay waxaanu ku qancinay markaa hadda lix shirkado tihiin marka lagu daro kuwa la shuraaka ah isu tago isu geeyay lacagta oo dabeytana markaa shirkad waliba yaan iday miisaan weyn aan ku dhicin markaa lacagti sidaas ay ku soo ururtay ee runtii lacagti markaas markaan aragnay inaannu hayno oo ay ka timi runtii sharaayiga petroolka ka timi waanu aad iyo aad mahad weyn ugu celinayno inay naga caawiyeen maalgelinta wasaaradda khaasatan shirkadda la yidhaaho DNO oo mudnaan weyn leh oo aad iyo aadna wala hawl gashay inay magaranaysa ay maalgeliso wasaaradda oo ay ku xigto shirkadda raagaas la yidhaaha iyadoo runtii mudnaan weyn leh runtii aad iyo aad baan magaranaysa uga mahadnaqayaa maalgashiga in maalgelinta ina siiyeen aan wasaaradda ku dhisnay wasiirku waxa kale oo uu ka hadlay wax gabadka kale ee wasaarad ahaan ay ku talaabsadeen ee xagga tamarta madaxweyne rool weyn baan ka ciyaaray inaannu sare u soo qaadno aqoonta lagaga faa'iideysto tamarta cusboonaata oo bandhig cilmiyeed badan aan u furay sharaayiga tamarta oo aan muhiim u ahaa pilot projects u sameynay meelo badan baa sidaa la ajalgeeday imika laga fahmay in magaalada laga faa'iideysto tamarta ay lahayn si ay cusboonaato oo ay ka mid tahay dalka magaalada Lascaanood la yiraahaa burco imika mashruuc weyn oo tamareed ka socda soo ka dhamaaday ee waxa karo inoo soo socda insha Allah ta'ala oo hadda qaanta lagu hayaa ee hay'adda DFID ay naga caawisay dawladda Ingiriiska naga caawisay lix meelood oo dalka ka mid ah magaalo ka mid ah in tamar cusboonaato ayadana laga moogtay inaga leeno sameyn doono oo la awoodi karo oo jaban insha Allah ta'ala waxaanu madaxweynaha oo kala sameeyay petroleum act ama petroleum law ama petroleum sharciga petroolka lagu hagayay waa arrin muhiim ah arrintaas lafteedu muulahay sharci petrol dalku laba sharci baan ka sameeyay sharcigii lagu hagayay petroolka soo saarkiisa iyo intaajkiisa iyo sharcigii lagu hagayay hadii wax inoo soo baxaan dakhliga inaga soo gali doonaa marka labada sharci lafteedu way naga gudbeen waxay u gudbeen xeer dejinta insha Allah ta'ala sida labada sharciina way noqon doonaan sharci bay noqon doonaan insha Allah ta'ala ee hadda waxaan dhameynay madaxweyne ee hordhici sahaminta shidaalka oo ay ka mid tahay geological studies wax la yiraahdo iyo kuwa diyaarada lagu baaro ama airborne surveys la sameeyo ee way noo dhamaadeen hadda madaxweyne aynu joogno waxa insha Allah ta'ala aanu rajaynaynaa ee hawshi inaga hakatay 2013 2013 inaga hakatay ee shidaal baarista ahayd inay dib u balaabanto oo ay dalka ka bilaabanto
مشروع عادي هذا أوبلارن أو فرسيد دونا شدال بارستي وويريد أوبلارن أي تلك إنتي أنا قبل ما يدين الله سبحانه إن شاء الله تعالى. ماير كعاصمة دهر جيسا يا شهادة شرف قدون سيي وسير كوزارة معدن تي تمرتا مدن حاتي عبد الكريم حسين عبد الوراب أو كميدة جولها جورتي دا جمهورية دا سومالي لان أهنا ميد كميدة ركونة دا أقوم بهم سن إيجو دي دبدا أتاجي نبت جليا دا دل كاني أو كفانو إيه هرمر كأمان تا كت الله بصديبا وحو هذا الكيس كويري سنا أوي أسعط حكومة درم ووحيلاه لوغم هدنا هذه مدحوينا وقالنا يسعد مدحنا هذيك الله عطوه نتشم وتوسابالي مدحويناها وساريس لغم كيس للي يرضى شغينيس سيدي حكومة دار قصة عطوه إلهي وحن مرينا تشم الدشانة إلهي كدد صاو سيدي عطوه صاوان إلهي مرينا وحكرهم لها ما هل أدونك أنتو لسيئ واحد من لبواي لكن سلا أفشى غيسين لو أولد بعوض أو يرير وقعنتين لكوشرة إنسان الذي إلى هاي حق اللي يبجرين إلى كل غاغذان وشارئيو أقاسمائيو شعب أيان شعراء ومحايا بيها يسبرك لابد ما قاعد تاني كتيرة وأنا وباهم وحي يقول هالك هسي كهالي قدوم ياها شركة النجاح اسمها نيستاي مدن عبد الرحمن إسماعيل محمد حسن علي وجه وصحف هروق عبداء هي مسؤولين كترسن شركتها عالمية هي قوة ودنية وقدم بين مدحوينه وحقو شهادة شرف أي مدحدة يشغالها وسارة دوغو تلقلين قدون سيي وسيركا وسارة داسي هي سيدوكالي شركته كقيب قاطي نسمان